asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu walaaligeeg waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale iskusoo noqod wanaagsan soo dhawaada asxaabay waxaa noo wadaha dowrbi qadaro qiso aada u cajiib ah oo shalay markaandegeysanay runtii aansiri walaalahaaga uga faaiiday arinkan way ubaahanyihiin markii laga soo tago baryada alleh iyo caafimaadka alla subxaana watacaalaa u baxsho waxaa kudhex jiramaratay qisadan shay agteenna muhiim kaah runtii isina ka ah runahaanti oo anaga agteena laga helo jikadeena mar walba yaala oo jiko qof soomaaliya maanta ka maqnayn iyo qof muslim oo dhanoo garanaya sheygaas ayaa lagu daawoobay muhiimada markii alla baryadiisi iyo maaratay sababka ale laga soo tago yn geedkii sababka ilaaha uga dhiga qofkaas wuxuu yaalaa jikadanada xanuunadaas xanuuno ka sahlan oo maarata daawo utahay bahashaasna inta badan dhexdeenaay ku badan yihiin sida maaragtay caado wareerka sida maarat dhabar xanuunka midacer xanuunka inay caada kaa qalqasho marna aaweys marna a hesho waxaasoo dhan daawada waa ka taay maratimbortnt u tahay qoftaan hadda aan noo wada haduu ilaahy qadarana waxaeba maarat sabab ugu noqotay xanuun dhan oo xibin qaali ah xibnaheeda kamid a ku dhacay inuu allah subxaana watacaala sabab uga dhigay oo ku caafiyey marka intaasamart muhiimadaa usoo qaatay ma ahan qof walba inuu ogyahay waa ogahay in hadii ilaahay la bariyo lagu kalsoonaad in la caafimaadayo waxaa jiray reer isqaba oo famili ah nin wadaad ah iyo xaaskiisa dad yani dad wanaagsano reer m ahlu diin ay ahaayeen gabadhii ayaa maanta maali maalmaalkamid a xanuunsatay markii dhaqaatiir la geeyay oo la baaray ayaa waxaa laga sheegay kanser ka haleelay xaga makaanka ama riximka dhakaatiir aada u farabadan ayaa laysku marsiiyey meelo fara badan oo maanta dadkeenay ku taamaan iny tagaan qaarkoodna aysan duruufuhu usaamixinin kaaaadaan laakiin niyadooda iyo qalbigeeda ee meeshaas jirto isleeyiihdi akaas tegi aheedeen sida jarmalka hindiya iyo meelahaasoo kale ay ku taamnaasomal a xanuunsadaan marka gabadhaas waxaa la geeyay meelo aad ufarabadan oo meelaha kasii casiisa ata waa lageeyey dhakaatiirta waxay isku raaceen in gabaha makaanka uga dhaay xanuun xalkeeduna uuyahay in makaanka laga saaro wax kale oo xala inaysan lahayn marka intaasoo dhaktar isku mareen marat quus iyo xanuun iyo murugo iyo niijo farabadan la dareemayo ayaa maalmaalmaha kamia waxaa loo sheegay dhaktar kalin ag yuhuuda oo aada ugu takasustay cudurkaas ayaa haddana loo sheegay way u tageen baaritaanay kusameysay faylashii horena waa loogeeyey wiii odhan w isku fiiriday marka wxy tiri waa ka xumahay ayadoo gabadhaan laga saarin makaanka caafimaad ma jiro gabadha mrmarksaaku tiri labankasugaa caafimadhaawy tiri ma waxaad isleeda ilaabaa ku caafinaya ama ku caafin karaayudrkujejea ilaah muxuu kaa caafin kara xanuunkan waa in lagaa qalaa maahane gabadhii marka allah subxaanau watacaala ayaa abshirta waafaji doone waxay ku tiri markii aragtay xeerka quusta iyo niyojabka la taagan yahay a ninkeedi waxay ku tiri maadaama uu ninkeedu nin wadaaduhu marthadiina u ahaa koley xanuunada wd hadma bilaabane nebi maxamed sallahu caleyh wasalam muxuu ka yiri xanuunada halista in lagu daweeyo muxuu <imit> ilinebigu <imit> <imit> maaragtay <imit> <imit> ila daawo walba cudurnaxay leedahay dawo cudurbaa wuxuu leeyaha dawe nebiga muxuu xanuunada halistaa ku daweyn jiray ninki wuxuu kuyiri gabadhii nabigu wuxuu ku daaweyn jiray xanuunada halista xeebahaasoo dhan xabatu sawda wamiraha xabasawdada ayu ku daaweynjir wxuna yii nabigu salwa ilaa laba cudur ma a inta kala daawey ka tahay labadaas cudur mid kamiduhu waa geerida oo hadii qofka geeri kusoo socoto xabasoydi waxba ka tari mayso hadii qofka duqnimo iyo waayeelnimo ey ku imaatana maaragtay waxna kama tarto ayuu yiri nabiga s lsalam laakiin inta kaloo waxaa kasoo hartayoo dhan daway u tahay maasha allah ilaahay bay qalbigiisa qalbigeeda xaggiisa u jeediday murugadii iyo xanuunkii iyo dhibkii ay dareemaysa xagga alle ula jeesatay gurigeeda iska soo aaday waxay gashay inay ilaahay barido inay yani ilaahay utidaracdo inay isku daweyso xabisuudadii ay cunto runtii ma uusan sheegin shiiqu qaabkii ay u cuntay iyo markaas intaxabo ka cuntay n yacni shiiqa soo gudbiyey nooma uusan sheegin laakiin markay bahashii cuntay muddo ayaa waxaa dhacday inuu gabadhii allah subxaana watacaalaa xanuunkii oo dhan uu atirtiray uu ka qaaday awoodna ay u yeelatay ilaahay ka sokow yacni macnaha ilaahay markuu ugu talagalay inay xataa uur yeelato oo makaankii dhamaaye xanuunsanaya ilaaha uu xanuunka ka qaado ilaa ma ay dhaqaatiirtii isku raacay qaar kamida u tageen ee ay ku dhaheen sabab maxaa kugu dhacay maxaad cuntay sideebaad uga daawowday xanuunkii kansarkaha kudhacaalista ahaa subxaan allah ilaahay wuxuu ku caafiyey oo sabab uga dhiga caafimaadka asaa keenay xabadsawdiaaowdajiib jidan gabahi waa caafimaaday waana eereysatay kadibna ilaaha uur buu siiyo ilmo ayaa dhashay caafimaad qaba iyo iyada weliba caafimaad qabto caafimaad tamaamo maasha alla haysata markay dhakaatiirtiimeel kunqaatibarwligamaaanwaainsubaanaallah waa wax run ahaanti aada iyo aada u cajiib ah marka aan adeegsano haddii marka aada caada qalqal qabto haddii maarataaad alir jaxtaa qabto hadii aad qabto maro xiliyada samboorka saaidka ama maarata dadka oo quban kusoo kacaan ama waxaal dadka difaac jirkooda uu yaryahay bahashaa waxaa la dhaha waxay qani ku tahay inay qofka siiso tamar aada u saa-id ah jirkiisana ay siiso kulayl oo jirkan marku kuleelka helo uu iska difaaco waxyaabaha sida daciifka ugu dhaca sida hargabka sida maarataburikiitada iyo waxyaabaha noocaas runti aniga hadda kahor waxaa jirtay mar laga joogodiga kuhawaaoidga cradaaqabi jiray alartiga xabt ku dhaca marwalba waxaaladhihi jira dhaqaatiir tumka u geeyo wuxuu qabaa neef anigoo aad ula wareeray oo dawooyinka neeftana inaan siiyana maarat ka baqa markaan siiyan cuniga uusa i raysaneynin ay maamaliu xabisoodada soogado shiit inaa jab soo qaado iyo malab isu gudarsi kudhawaad ab kiilo xabasooda iyo kuhawaad aar litaroo malaba ayaa wiilkeyga waxaan ku dhameeyalab boodsx bilood gudahooda maalinkaas ugu dambeysa runahaantii waxdambe u qufuco maasha alla gabar kalaa usigto ah oo ayadana marka inta cerbadan ala baray in la duro aan dawdwaba ka tiri jirin xabasowdad ilaha ku caafiyo ila u gargaari marka xabasodadu waa muhiim jikadanadan way taalla aan ka faaiideysano yaana waqtigeena dayaci marka walaaly waxaaa leeyahay waa shay aada u muhiima oo agta nadana raqiiska ah runta jikada nadana yaalla mar walba aan heli karno xanuuno farabadan aan uga caafimaadi karno oo qalqalka iyo waxaasoo dhan ay maart ku jiraan